madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa waqdaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka gudoomiyey danjiryaasha cusub ee dalalka sweden iyo talyaaniga ay u soo magacaabeen soomaaliya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka waxaana guddigu uu gudbiyey warbixin ku aadan geeda socodka qabyatirka dastuurka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa qaabilay safiirka midowda yurub ee soomaaliya waxaanay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee midowda yurub uu taageero ee caasimada laga fuliyo wararka dibaddana waxaa ka mid a qaramada midoobay ayaa ka digtay saameyn daran oo ka dhalata nafaqa darada caruurta koonfurta suudaan oo aad u korortay mar kale daawadayaal kulanti wanaagsan waa 16-ka bisha tobanaad sanadka 2019 kusoo dhawaada warkii fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka gudoomay safiirada ama danjiryaasha cusub ee dowladaha talyaaniga iyo sweden ay u soo magacaabeen soomaaliya sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaha arrimaha madaxtooyada qaranka u qaabilsan telefishinka qaranka soomaaliyeed muxiidiin macalin cabdulle dowladaha sweden iyo talyaaniga waxay soomaaliya kala shaqeeyaan dhinacyo badan waxaana ay dalalkooda martigeliyeen oo ay soo dhoweeyeen bulsho soomaaliyeed oo xilliyadii adkaa ka barakacay dalka dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaana kaalintaas siinaysa mudnaan gaara oo maanta madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu qaabilay safiirada dalalka talyaaniga iyo sweden federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu maanta oo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha oktoobar 2019 warqadaha danjirinimo ka gudoomay danjiraha dalka sweden ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane stephen tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda talyaaniga ee u fadhiyi doona soomaaliya mudane alberto feki labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee villa soomaaliya waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda sweden iyo sidoo kale dowladda soomaaliya iyo dowladda talyaaniga sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo kaalmada iyo taageerada dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan talyaanigu wuxuu qayb weyn ku leeyahay dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka oo xilligan ku jira howlgallo xooggan sida uu mar kale sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxweynaha qaranka mudane cabdinuur maxamed axmed sidoo kale talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid maxay ahayd horumarineedba soomaaliya loo garab istaagi lahaa waxayna dowladda talyaanigu si gaara si xoog badan uga shaqaysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana rajeynaynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan dowladda federaalka soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda sweden iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya iyo dalka talyaaniga soomaaliya oo xilligan samaynaysa horumar xooggan waxay dib u soo ceshanaysaa xiriirkii ay la lahayd dalalka caalamka waxaana arrintaas ay kaabaysaa isbedelada horumarineed iyo dib u dhiska dalka muxiidiin macalin cabdulla warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen guddiga dib u eegista iyo sidoo kale hirgelinta dastuurka dalka waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada villa hargeysa ee magaalada muqdisho waxaana sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dalka senator cabdixasan cawaale qaybdiid kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane cabdi xaashi cabdulaahi guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha aqalka sare habdhowraha golaha shacabka xogeyaha guud ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo sidoo kale guddiga dib u eegista iyo la socodka ee baarlamaanka dalka oo uu horkacayay guddoomiyaha guddiga senator cabdi xasan cawaale qaybdiida xubnaha guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka ee dalka usoo bandhigay warbixin dhammaystiran oo la xiriirta dib u eegista dastuurka dalka oo guddigan uu gacanta ku hayo
arrimaha aadka looga hadlayo waxaa ka mid ah qodobada u baahan in laga galo wada xaajood siyaasadeed iyo soo bandhigista abraaca lagu ansixinayo dastuurka dalka. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa xildhibaan burhaan aadan cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sidoo kalena xubin ka ah guddigan waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey kulankii maanta iyo guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka dalka waxyaabihii guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ay u soo bandhigeen. maanta ay taariikhdu tahay 16 Oktoobar 2019 guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu kulan la yeeshay guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya kadib markuu guddoonka labada aqal ay u yeereen guddiga si ay uga dhageystaan warbixinta iyo hoosha dib u eegista dastuurka meesha marayso sidoo kale si ugu soo bandhigo guddoonka labada aqal qaraarka habraaca ansixinta iyo kadoodista baarlamaanka dalka Soomaaliya. maanta waxaa guul loogu dhammaaday oo usoo bandhignay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan hannaanka dib u eegista dastuurka meeshu marayo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey annagoo ku wargelinay in dib u eegista dastuurka 15 Oktoobar soo idlaatay ayna soo dhammaystirantay halka ay marayso arrimihii wadaxaajoodka iyo qorshaha cusub wadaxaajoodka saddexda hay-adood labada guddi iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku gaareen iyo qorshahoodu wuxuu yahay si arrimaha wadaxaajoodka loo fudayn lahaa oo aan rajeynayna insha allah iyadana inay hirgasho iyo sidoo kale waxaan soo bandhignay habraaci ansixinta dib uga soo hirgelin dastuurka waxaan habraacaas u qeexayaa in labada aqal si wada jir ah fadhi joonti ah oo wada jir ah ay wada yeelanayaan kaasoo iga doodi doonaan tubyadii dib u eegista dastuurka lagu sameeyey sidoo kale kadibna ay ku ansixin doonaan haddii la hedno oo asagoo maraya akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad waxaana habraacan u sheegayaa mataqaanaa habka loo shir guddoominayo waqtiga la qabanayo meesha lagu shirayo sida codadku ay u dhacayaan waxaasoo dhan ka hadlayaa waa u bandhignay waxaana ka rajeynayna maalmaha soo socda inay soo mataqaanaa qaban doonaan haddii la hedno shir wada jir ah oo ku saabsan habraacaas oo aan rajeynayno habraacaas in lagu ansixiyo shir wada jira oo joonti ah oo labada aqalba yeeshaan waxaan ku rajo weyn haddii ilaahay idmo haddii suurtagal noqoto xaggooda suurtagal ka noqoto waqtiguna saamaxo in fadhiyada u horeeya ee asbuuca soo socda labada aqal ay yeelan doonaan haddii ilaahay idmo si wada jir ah iyo ayagoo ka tashan doona haddii ilaahay idmo kolba goobta deeqi karta oo lagu qaban karo haddii ilaahay idmo maanta ujeedka taasu ahaa waana ku wargelinay bixintaa dhammaystiran habraacina waan u sharaxnay waan usoo bandhignay. Ibrahim Gulle Isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Argeysa, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa waxa uu maanta ku qaabilay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee midowga Yurub uu taageero ee laga fulinayo caasimadda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Nuur Saciid Tahliil. kulan ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir iyo midowga Yurub ayaa ka dhacay aqalka dowladda Hoose Xamar oo u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Merlanga Martinez. mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa fulinta mashaariic lagu horumarinaya adeegyada aasaasiga ee laga hirgelinayo degmooyinka gobolka Banaadir si bulshada loogu dhaweeyo adeegyada ay u baahan yihiin, shaqo abuurka dhalinyarada, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira maaraynta dadka barakacyaasha ah. waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka. safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray waaxaha kala duwan ee dowladda Hoose iyagoo u korgelaya shaqooyinka kala duwan ee maalinlaha ah oo ay dowladda Hoose xamar u qabato bulshada caasimadda, waxayna mas-uuliyiinta kormeerka sameynayay ku dhiirigelinayeen in si hufan shacabka loogu khidmeeyo. sidoo kale madaxda ayaa kormeeray howlka shirarka oo dayactir lagu sameeyey kadib qaraxii 24-kii Julaay ee sanadkan ay argagixisada ka geysteen xarunta gobolka Banaadir. safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez waxa uu ka hadlay doorka midowga Yurub ugu aadan horumarinta Muqdisho. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda midowga Yurub ee Soomaaliya. waa uga mahadcelinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado
safiirka midowga yurub inuu xafiiskeena loogu yimaado. Waxaan sidoo kale anugu mahadcelinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aad ugu farxay, uu ku qancay gabdhaha Soomaaliyeed oo wax bartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii u xil saarayeen. Taas ayaa si gaar soo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloon booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalaha gobolka Manaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen hoolkaas oo ayaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa. Maxaa yeelay sida wax uga dhaceen iyo sida loo dayactiray oo isbedelka fiican oo dayactirka uga muuqdo, wuxuu codsaday safiirku dayactirka gabagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la dhex furayo hoolka in lagu martiqaadayo ayuu codsaday. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Xuska maalinta beeralayda Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta caalamiga ee cunnada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Xabiib Axmed Cali. Qaybaha kala duwan ee cunnooyinka uu dalkeenu hodanka ku yahay, heeso iyo riwaayado ka tarjumaya qiimaha beeraha iyo wax soo saarka ayaa lagu soo bandhigay xafladan oo lagu xusayay laba munaasabadood oo kala ah maalinta beeralayda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoonyahanno, beeraley, ganacsato, hay-ado caalami ah iyo marti sharaf kale. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo munaasabadda dahfuray ayaa tilmaamay inay wadaan dadaallo iyo sharciyo lagu horumarinayo beeraha si uu dalkeenu u gaaro isku filnaansho dhammaystiran. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii dalkeenu uu gaari lahaa isku filnaansho xagga cuntada. Siyaasadda dowladdu waxa weeye sektorka ama qaybta wax soo saarka inuu dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa runtii oo aan ku faraxsanahay runtii in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan beeraha aan ku ahaan jirin in dadku hadda ay usoo jeedaan inay wax beertaan oo beeraha aad iyo aad shacabku ay u heelan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Brofeesar Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow ayaa ku taliyey in beeraha la tabcado lagana faa'iideysto aqoonta aqoon-yahanada iyo khubaradii hore ee dalka. Wadanku wuxuu leeyahay 8 milyan iyo bar oo dhul oo beera la fala karo laga shaqayn karo. Wuxuu leeyahay 2 wabi togad caqligaada diidan sida Soomaaliya marka ay ku noqon karto wadan marka la yiraahdo dalab. Dad baa waxaa jira taariikhda wadankan soo mara meel dhul Soomaali ah aan la beeri karin ma jiro. Waxaan ku talin lahaa aqoonyahanada Soomaali oo dibadda ku maqan waa kuwa ugu tirada badan beeraleyda, waa dadka ugu tirada badan in at least wadanka lagu soo celiyo. Waxaan hadda arkaya maray sameeyeen shir weyn ay ku sameeyeen Ohio, halkana lagu sameeyey shirka noocaas ah talooyin badan oo dadka dhalinyarada hadda joogta xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa beeralayda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay kordhiyaan wax soo saarkooda si looga maarmo cuntooyinka dalka dibadiisa laga keeno. Maalin walba xanaba oo dhulka ka baxaya cunnada inaada qaata haysa oo WFP iyo hataa furan yahay FAO iyo adduunku noo gartaa ceebu xoolaha laftigooda ayaa ku nool beeraha. Xoolaha muwaafaqadu ayaa si cadda u mooyeenatay kusocda waxaloo baahanyahay dhul inta loo beero ujir waa sidii uu ku yiri uu ku qalo qabo waxa ay naga diyaar baan nahay
laakiin haddana waa kula xisaabtamayna haddaan nahay guddiga beeraha iyo xoolaha ee kalluumaysiga baarlamaanka. Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqhsiyaad ay wasaaraddu u aragtay inay qayb ka qaateen horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee jamhuuriyadda in walaalaanahay ee Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalka in walaalaanta jamhuuriyadda Jabuuti. Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo booqasho rasmiya ku soo gaaray dalkeena ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Labada wasiir waxay ka wada hadli doonaan muddada wasiirka warfaafinta ee Jabuuti uu joogo Muqdisho, iskaashiga walaaltinimo iyo wax wada qabsi ee warbaahineed ee labada dowladood ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Shirka caalamiga ah ee mashruuca la yiraahdo ICBD ee loogu talagalay inay ka faa'iideystaan hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dowladda, qaybaheeda kala duwan, amlaamaha dowladda iyo wakiilada beesha caalamka oo jooga dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Mukhtaar Timacadde oo ka qayb galay shirkaasi. Shirka daryeelka bulshada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay qaramada midoobay, xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka. Shirkan dardargelinta fulinta barnaamijka ICDB ee Soomaaliya waxaa loogu diyaargaroobayaa shirka dhici doona magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kaasi oo looga hadli doono yaraynta khataraha carruurta iyo dumarka, ka hortagga hooyooyinka u dhinta foosha, gudniinka fircooniga, iyo qorshaha diyaarinta waxbarasho iyo caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basmac Aamir Shakiite, oo madasha ka hadashay, ayaa hoosta ka xariiqday inka maamul ahaan wax badan ay ka qabteen dhibaatada soo gaarta gabdhaha iyo sidii looga hortegi lahaa. Mar walbo ka hortag ama wacyigelin loogu hadlayo arrimahaasi sidii loo dabargoyn lahaa ama looga hortegi lahaa baahida gabdhaha dhibaatada ku dhacayo, annaga siiba aniga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada si qas ii taabanayso arrimahaaniti oo ah arrimaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah. Waxaa keeni kara, waa dareemi karnaa xilliga jaahiliyadina hadda Soomaaliya way ka baxday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay wadatashigan uu yahay mid wasiiradu ugu diyaargaroobayaan shirka dhici doona dalka Kenya, isagoo ka hadla waxyaabaha guulaha ee la soo gaaray ee dhinaca horumarinta. Shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo horumarka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeyba taariikh ahaan ugu sheekeeyaan magaalada Qaahira lagu qabtay. Soomaaliya waan xasuusan karnaa waqtigaas meeshaan joognay waa 25 sano ka hor. Waxay ahayd waqti Soomaaliya ay kala lunsan tahay, kala luntay dad. Annaga waqtigaasi ka fikirno horumar iyo dadkii waxa weyaan mid waliba waxa weyaan meel boqoxooti ku ahaa. Maantadan oo dowladda Soomaaliyeed run ahaantii ku socota sida aan rajaynayno jidkii horumarka, hay-adihii oo dhismaya, waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo maxaadada xuquuqda ay leeyihiin. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin tayeynta caafimaadka, ilaalinta xuquuqda carruurta, ilaalinta hooyada iyo dhallaanka, iyo sidii Soomaaliya uga mid noqon lahayd caalamka. Sanadkii
1994 ayaa shirkan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho mid la mid ah lagu qabtay dalka Masar, kaasoo ay ka soo qayb galeen wadamo badan oo caalamka, isla markaana la isku raacay sidii lagu ilaalin lahaa xuquuqda caruurta, ilaalinta hooyada iyo dhallaanka, iyo wax ka qabashada caafimaadka guud ee adduunka. Muqtar Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasaaradda kalluumeysiga iyo qiraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaraddaasi waxa uu kala qayb galay dib u dhiska tiyaatarka qaranka oo meel gabagaba maraya, isla markaana ka mid ah goobaha danta guud ee lagu dhisayo olola isxilqaan oo horey u cilaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysaa Aamina Xuseen Maxamed. Dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo maraya meel gabagaba ah ayaa saaka wejigiisa sagaalaad ee barnaamijka isxilqaan waxaa ka qayb galay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga oo ka qayb galay isxilqaan ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada barnaamijkan. "Waxaanu diyaar u nahay saacad walba, daqiiqad walba inaan u shaqeyno waajibkan saara. Dalka aan u dhalano aan ka dhalanay xaq boonu u leeyahay, anaan xuquuq baan ku leenahay. Xuquuqdeena shaqaalanimo ayaan diyaar u nahay inaan gudino, waan gudinaynaa insha allahu, insha allahu kaltanka xigan insha allahu meeshii nala aadiyo ayaan diyaar u nahay." "Aniga waxaan rabaa inaan humaad celiyo shaqaalaha, inaan ku madaxdeena runtii aad bay noo garab istaagtay." Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Bidaan warsame ayaa ugu mahadceliyey dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka qayb qaadanaya dib u tiyaatirka goobaha qaran, sidoo kalena ugu mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga sidii ay u guteen shaqadooda. "Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta oo uu gabagabo ku dhow yahay xaruntii murtida iyo madadaalada Muqdisho, oo aan ogaa bilowgeedii iyo maalmo badan oo ku xigay, oo iyadoo meeshaan dhaska iyo dhibaatada iyo qashinka yaalla oo mararka qaarkood la isdhihi jiray tan waxba kama dhammaanayaan, hadda maanta siday u egtahayna wax lagu farxo weeye. Waxaasna waxay ku timi cududdii iyo awooddii iskaashatay shaqaalaha dowladda badankeedii iyo tabarucaadkii ay bixiyeen dadka wanaagsan ee Soomaalida ah. Aad baan ugu faraxsannahay haddii la isku tashado, sidan oo kale unbaa dhici doonta." Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho. Kulan looga hadlayay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa halkaas lagu qabtay, waxaana ka qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo laamaha ammaanka ee deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkani Dhuusamareeb ka soo diray. Kulankan oo looga hadlayay xaqiijinta amniga caasimada Galmudug iyo kala warqaadasho ugu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha laamaha amniga maamulka gobolka kan degmada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ayaa marka uu kulanku soo dhammaaday waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankan ku qotomay dhanka amniga iyo kala warqaadashadiisa. "Shirka amni oo ka dhacay caasimada dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ahaa arrimaha looga hadlay arrimo wada xasaasi ah, ah sidii amniga loo dardargelin lahaa iyo howlgalladii ay ciidamada amnigu ay sameeyeen. Waxaa Ilaahay wax looga xamdiyaa ciidamada amnigu howlgallada ay sameeyeen ee ay muqaadaraadka sida khibradoo kale ay kusoo qabteen, iyo in kahortag lagu sameeyo akhlaaqda xun iyo in daraagiska waxyaalaha keenaya ee dadka dhibaatada u keenaya amnigana khatar gelinaya laga hortago. Sidoo kale in dagaalqabayaasha Al-Shabaab taxadar badan laga sameeyo meelaha ay joogaan sidii looga hawlgali lahaa si guud ahaan baa loogu baahan yahay, laakiin si gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee dad fara badan iskugu yimid in dadaal xooggan laga sameeyo. Waxaan badan ugu mahadcelinaynaa ciidamada amnigu shaqooyinka ay wanaagsan ay ka hayaan. Waxaanu ka wada hadalnay ee lagu shirgudoonsaday meeshaani in qayb wixii gaab oo ku jira amniga oo dhan aanu iska kaashanno oo la fuliyo si wanaagsan loo fuliyo. Marka bulshada Galmudug, gaar ahaan caasimadana, waxaanu faraynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan faraynaa in amnigooda ka dadaalaan
dhagar qabayaasha inay iska kaashadaan si ay u noqdaan dad wanaagsan ee doonaya sida kale akhlaaqda wanaagsan ayaka anfacaysa inay amniga ka dadaalaan ayaka anfacaysa lama amniga lala shaqeeya ayaka anfacaysa annagoo dhanna wayna anfacaysa hadda ka horna waa la ogyahay shacabka galmudug khaasatan caasimada iyo dadka lamidka waxay ahaayeen dadkii ka shaqayn jiray amnigan si wanaagsanna uga shaqayn jiray ka wasaarad ahaanna annagu waxaanu samayn doonaa waxyaalo badan ayaan kusoo kordhin doonaa amniga caasimada iyo dowlad goboleedka galmudug oran qaybihii laga gaari karo. Laamaha amniga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen sidii ay u kala war qaadan lahaayeen iyagoona iska kaashanaya sugidda amniga caasimada galmudug ee dhuusamareebe. Kaalinta bulshaduna ay ku lahaad ay noqonaysay mid aad u sii saramaraysa kadib markii kulamo bulshada laamaha amnigu ay la yeesheen looga hadlayo xaqiijinta iyo sugidda amniga caasimada galmudug ee dhuusamareebe. Maxamed Daaq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareebe. Magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar ama tababar aqoon kororsi, halkaasi uga socday xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaa lagu baranayay matalaadda baarlamaanka ee shacabka, waxaana la soo gabagabeeyey seminaarkaasi maanta. Yuusuf Kashmir ayaa warkan waxa uu ka soo diray Kampala. Waxaa maanta magaalada Kampala ee caasimada Uganda lagu soo gabagabeeyey aqoon kororsi saddex maalin u socday, qaar ka mid ah xildhibaano ka socday maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Aqoon kororsigan oo xildhibaanada ku qaadanayeen sida ay u shaqeeyaan guddiyada golaha shacabka iyo sharciyada baarlamaanka. Xildhibaanadan maanta loo soo xiray aqoon kororsiga ayaa booqasho ku tagay xarunta baarlamaanka Uganda, iyagoo booqday dhammaan xafiisyada iyo hoolka ay xildhibaanada Uganda ku shaqeeyaan. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa lagu soo wareejiyey magaalada ay ku keedsan tahay taariikhda baarlamaanka Uganda, sidoo kale goobta lagu siiyey ka casharo ka turjumayay qaabka ay u dhacaan doodaha iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyada baarlamaanka. Wafdigan ayaa waxaa kala hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaan Maxamed Nuur Macalin, iyo xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo hogaamiyaha wafdiga, ayaa warbaahinta qaranka la hadlay kadib booqashada guriga golaha shacabka ee baarlamaanka Uganda. Hawshii ama shirkii ama aqoon kororsigii ka socday Kampala uga socday baarlamaanadii saddexda state, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ahaa saddex maalmood, maanta waa maalinkii ugu dambeysay oo ah socod ama in la tago meelihii muhiimka u ahaa baarlamaanka state-yada ama wafdiga aan hogaaminayay, halkaasoo ahayd xaruntii baarlamaanka dalka Uganda ama jamhuuriyadda Uganda, taasoo saaka aan ku qaadanay casharadii ugu dambeeyey, nala kuna wareejiyey qaabkii u shaqeynaysay iyo sida ay maxaa haybeenay xildhibaanadu doodahooda ama sida loo kiib gareeyo ama sida minuteska loo qaado amba maxaa haydeenay waxaanu ku kala duwannahay oo xeerarkooda ama xaruusaadkooda ama dastuurkooda iyo qaababka hoolkooda ama hoolasha xataa ay u kala duwan yihiin fadhiyadu iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyadoodu. Arrintaas ayaanu maxay ahaydeenay saaka oo ahaa maalinkii ugu dambeeyey oo aqoon kororsiga, taasoo runtii aan isleenahay wax badan aga faa'iiday, waayo wixii hore oo casharo ahaa oo labadii maalmood ahaa iyo saako ay ahayd qaabkii practicalka ahaa oo qaabkii baarlamaanada u doodayeen iyo si loodooda loo urunayay, sidii loo qaadayay minutka, sidii ay u codeynayeen, iyo inaanu weydiinay oo waxyaaba badan aanu ka weydiinay inaan waxyaabaanu kala duwannahay xaruusaadkooda ay ku shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo qaababka xataa guddoomadooda iyo guddiyadooduba ay u shaqeeyaan. Marka insha allahu arrintaasina waxay arrin muhiim ah, runtiina aan isleenahay wax badan ayay ka faa'iideen baarlamaanada state-yadu. Aan rajeynayna insha allahu markay dib u noqdaan inay wixii ay ka faa'iideen, waxaan iskamid baan qabnahay, waxaa jirta xataa waxyaabaan anagu kaga fiicanahay, laakiin wax badan inay iga fiican yihiin baa jira. Marka waan rajeynaynaa biidni illaahi tacaala inaanu weerayno
hadhowtan aan xarunsadeedeeda iyo ku dabaqno iyo doodaha iyaga ama fashinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho idinla socodsiinayay anigoo ibraahim bidle xilligan waa naga intaa warkan kiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.